walabada bisha October sanadka labada kun iyo laba iyo labaatanka intii aan ku guda jiray booqashadii aan ku tagay jamhuuriyadda Irishka dadkii aan la kulmay waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Aadan oo garba yare ku magac dheer Axmed waxa uu degan yahay magaalada Dublin ee xarunta Irishka waxaana uu qoray buuggan aan imika gacanta ku hayo oo la yiraahdo Garnaqsi Axmed aad baan kuu salaamayaa aad iyo aad waxaan kaaga qaadayaa Garnaqsi fariinta xambaarsan waa maxay fariinta ugu weyn ee uu xambaarsan yahay waxa weeye sida ilaahdamku u kala baxo ayuu xambaarsan yahay oo loo yaqaano xallinta khilaafaadka marka waa Garnaqsi sida ka muuqata gartii iyo niqadii marka sababkii soo jireenka ahaa ee dhaqanka inuu lahay ee wax loo kala saari jiray ayuu xambaarsan yahay gartay maxaad ugu talagashay marka waxaan ugu talagalay da'yarta iyo dadkan imika jira ee dhalinyarada ahayd kuma qaluun ay ku tahay inay bal qoraal iyo dhaxal ka helaan dadkoodii hore sida ay u kala saari jireen marka uu yimaado khilaafka la nool bini'aadamka ee inanka iyo aabihii iyo reerka iyo qoyska iyo cid kasta dhex maraya saaxiibka iyo maalinlaha in system loo kala baxo oo ay lahaayeen soo jireena oo dadku ay isku wadan karaan ee aynu istilidu aan xalahayn waa taas waxaa kale oo buugga aan ugu talagalay in habka casriga ah imika wax loo xaliyo conflict solutionka loo yaqaano ee jaamacadaha lagu dhigo iyo habkii habdhaqameedka haya aynu lahayn aan comparison gareeyo labadaas barbar dhigo gartay maxaa ugu weyne markaa iskaga mid yihiin baad oran lahayd khilaafaadka imika iyo kuwii waayadii hore dhici jiray iyo sidii loo xallin jirayba cabdisalaan runtii markaan aada arrintaa muddo dheer u falanqaynayay ama aan u soo baadhiyay researchkaas ku daalay waxaaba ii soo baxday in qaabkii innagu aynu wuxuu xallin jirnay ay aada iyo aada uga qurux badan tahay qaabkan casriga ah ee imikaan wax loo xalliyo waxyaabaha ay iskaga midka yihiin waxaa ka mid a dhowrta marka hore habka garsoorka khilaafka sida imika loo xaliyo konfliga iyo habkii aynu u xallin jiray garsoorka waa iskaga mid laakiin xallintiisa iyo sida wax maragmadoonka u ahayd ee wax loo kala saarayay keena ka fududa gartay waxyaabaha muranadu inta badan ay ka dhalan jireen ama la ysku qaban jiray iyo kuwa imiku maxay iskaga mid yihiin maxayse ku kala duwan yihiin cabdisalaanow laba qodob bay labadaba ku kala duwan yihiin khilaafka loo yaqaano khilaafkii hore waxa uu had iyo jeer ku salaysnaan jiray wax la taaban karo dad xoolo kala dhacay hanti kala haya ama dhul isku haysta laakiin khilaafka imiku waxaan la taaban karin baa dadka inta badan ay isku hayaanba waa tay xagga baan kuu sheegayaa cabdisalaam marka waa khilaaf magaalaad leedahay waa khilaaf magaalo tuhun buu ku bilaabmaa way waana ka ay aada waxuga qoreen cilmigan reer galbeedku aada waxuga qoreen way marka hore laba qofoo salaanta la kala baydhay uuna kala shaki wax la yidhaahdo oo bacdii iyo waxaasuu ku bilaabmaya ilaa uu marka u dambeysa halka u dambeeya khilaafku sitaba badan buu khilaafku maraa halka ugu dambeysa marka dambe uu gaadhaya weyn la isdilo marka la yidhaahdowaxaan la garanahay la isku dilo sidii loo xallinayay taama la yaqaanaa markaa taas laba siyaabood baa markaa la ysku dayay in loo xalliyo dadkan waxay isku hayaan ee tuunka in laysu keeno oo labada qoloba laga raarido wax loo yaqaano inaanay waxani wax jirahayn haddii la wada hadlaba u dhammaanaya waa kaugu fudud laakiin bilaayaba maxay ka timi lama wada hadlayaba ee qolo waliba dhankeedunbay suti gaashaan tusaalayaal fara badan baa buuggan ku jira axmedow oo ku saabsan sidaad sheegtay sidii soomaalidu ay khilaafaadka u xallin jireen ma deegaamada soomaalida dhan buu koobayaa mise deegaamo gaaru ku kooban yihi cabdisalaanow markii aan buuggan u qalin qaatay inaan qoro waxaan marka hore ku bilaabay deegaankii aan markaasi joogay oo ahaa magaalada Hargeysa oo waaxda xallinta khilaafaadka aan ka ahaa agaasimo waaxeed markiise ay igu filaan weyday dhacdooyinkii iyo taariikhdii waxay ila gashay meelo fogfog marka inta aan cagahayga ku maray
وقوي أنتي سبضن عجها هي جاية أبوك وضم مري بالليحدة قبل با ميلها كله يدنا وكوبسنا ينا وح كم ذا إلا مجلس الدنود إلا ميل فربان تاريخ الساسة كشو قروي مركا مركا وكوبسنا يا بنا أوران كرنا لولا الفربان إياه وحي اللي جد قمي يجر تصدى يا حيد إن ديجا مدا مركا كله دول يا تشكت يا أحمدو سيابها خلافات كلها حليو سومالي دول حلين شرتي ميكو كله دول عين مس إسكوميت بكاها een absalana uma isku mid bay ka yihiin marka laga reebo marka laga reebo koonfurta waa tay waxa loo yaqaan mudciye madaacali baa la yiraahdaa garta marka la isku qabsado ee laba qol waa kii wax haystay iyo kii wax lagu kii garaqay iyo kii wax haystay kii lagu haystay marka gartaas Soomaalida inteeda badan waa taateedu waana habka garsoorka ay u leedahayna waxa weeyaan in heer beegta loo saaro marka garta heer beegti deele way ka simanahay in marka aad leedahay comfort marka laga reebo waxaad ugu jeedaa gar waxa jirta la sheegay oo aanan buuga ku soo darin laakiin aan markii aan maqlay leegu yiri waxay ka dhacday comfort waa tay oo la yiraahdo ay diidna gar le cali mahdina jidli way marka garaha noocaas ah iyaga ah ma aragtay labada dhinacba la baashaala la baashiro labada dhinacba ay maartay wax isku mid la siiyo kama jirto in magaraasa gobolada intooda badan Soomaalidu ay degto waa garcada waa la yiraahdaa dhan unba uu ay garto raacda marka garfar badan baa ku jira oo la qaaday ninka la yiraahdo waxa ku jira Faarax Soomaali waa tay ee garyaqaanka ha oo sadogii iyo u garnaqay iyo nin ay xoolo isku haysteen oo ka soo jeeday gobolka Danood waa tay garta waxa halayskeedu ahaa gartu seedina ma taqaano sadogna ma taqaano gartu seedina ma taqaano sadogna ma taqaano allee garay allee taqaan way